kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kasto caalamka idinnagala socotaan kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya studioha telefishinka universal ee magaalada london warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereriya qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a qayladhaan caalamiga ayaa ka soo baxaysa abaaraha baahsan ee haatan ka jira geeska afrika waxaana la sheegayaa haddii gurmad xoog leh aan iminka la samaynin in abaarahaasi ay keeni karayaan macaluul baahsan oo ka dhacda gobolka geeska afrika guddiga abaarahae puntland ayaa soo saaray qayladhaantii ugu xoogga badnayd ee ilaa iminka ay soo saaraan ee ku saabsan abaaraha warbixin ayaannu idinka haynaa dowladda soomaaliya ayaa cambaaraysay heshiiska ay dhowaan somalilan la gaadhay waddanka isutaga imaaraadka carabta ee gegida diyaaradaha ee magaalada berbera ciidamada imaaraadku ay kaga samaysanayaan saldhigga qaar fara badan oo ka mid a dadweynaha ku nool magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa maanta sameeyey bannaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan nabadgelyada oo ay iskaga moosayaan colaadaha ka jira koonfurta gobolka sool ilaahay ha u naxariistee waxaa salaasadii maanta ahayd lagu aasay magaalada boosaaso madaxweynihii hore ee puntland cadde muuse oo ku geeriyooday waddanka isutaga imaaraadka carabta duqa magaalada hargeysa ayaa mar kale ku adkaystay inaanay ka noqon doonin cashuuraadka ay ku soo rogeen shariikadaha biyaha safeeya ee somalilan qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa magaalada dubay ee waddanka isutaga imaaraadka carabta oo markay gaadiidka dadweynaha timaado dhulkiiba layskala tegey oo cirka laysula baxayo tolama diyaaradaa la wada raacaya waa inoo goor dhow kulanti wanaagsan malaayiin qof oo ku dhaqan gobolka geeska afrika ayaa laga yaabaa in macluul baahsani ay soo food saarto haddii aan iminka la samaynin gurmad xoog leh sidaasi ayaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda gargaarka ee care international warbixintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in abaaraha haatan ka jira gobolka geeska afrika ay dhibaato xoog leh ku hayaan malaayiin qof oo ku dhaqan gobolkaasi warbixintan oo ka soo baxday hay-adda care oo gaar ahaanna uu warbixintaasi iska lahaa guddoomiyahooda rahiil naasir waxaa la sheegayaa waa guddoomiyaha u qaabilsan dalka soomaaliya in abaarahaasi oo soo noqnoqday oo muddo dhowr sannadooda roobabkii ay baaqsadeen ay markaasi uga sii dartay xaaladda loo yaqaano el niino ee cimilada ah waxaana la sheegayaa inay tahay tii ugu darrayd ee soo marta gobolkaasi waxaana la sheegayaa inay gebi ahaanba meesha ka saartay amaba in fara badan oo ka midi ay ku leedeen xoolihii ay dadku dhaqanayeen warbixintan hay-adda care ayaa waxaa lagu sheegay in gobollada sool iyo sanaag iyo bari lagu arkayo jidka hareerihiisa raqdii xoolaha oo meelahaasi wadhan waxaana la sheegaya in xoolo aad iyo aada u fara badan inay abaarta ilaa iminka ku dhinteen dadka reer guuraaga ayaa waxaa lagu soo warramayaa oo hay-adda care ay warbixinteeda ku sheegtay in dhibaato xoogle ay ku timid quutal daruurigoodii hay-adda care warbixintan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in neefka adhiga amaba riyaha gaar ahaan oo la siisan jiray ilaa $70 wakhtigii hore in iminka dadka reer guuraagii ay ku iibinayaan ilaa $15 qiimaha biyaha ayaa la sheegayaa inuu isaguna sare u kacay 400 laab iyadoo foostadu ay ahayd baa layidhi abaarta kahor ilaa $2 oo keliya iminkana foostadii ay marayso $10 ilaa 15 milyan oo qof ayaa warbixintan lagu sheegay inay saameeyeen abaarahaasi ka jira waddamada etoobiya kenya iyo soomaaliya hay-adda care international ayaa waxa ay sheegtay
in saadaasha abaartaasina ay tahay mid aad iyo aad u ba'an. Oo haddii roobabku aanay diin bilaa fooddee nagu soo haya ay markaasi suurtagal tahay in cunto yaraan ba'an iyo macaluuli ay ka dilaaci doonaan dalka Soomaaliya. Hay'addu waxa ay ku warantay oo kale in loo baahan yahay in gurmad xoog leh imika la sameeyo si markaasi loo tabantaabiyo dadka xoolihii ay ka baxeen si macaluushaasi aanay ugu dhicin. Hay'adda Care International ayaa waxay sheegtay in sannadkii 2011-kii la soo saaray digniino fara badan oo la doonayay in lagaga hortago macaluushii ka dhacday dalka Soomaaliya ee ay ku leedeen 260,000 ee qofi. Oo imikana loo baahan yahay bay yidhaahdeen in gurmadkaasi loo fidiyo dadkaasi oo isla markaasna tallaabooyin lagu qaado digniinaha la soo saarayo. Ilaa dad tiradoodu ay ku dhowdahay 300,000 oo qof oo ku nool Somaliland iyo Puntland iyo Koonfurta Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa hay'adda Care waxa ay sheegtay in ay gaarsiiyeen biyo iyo raashin oo loona baahan yahay in taageeradaasi la sii xoojiyo. Meelaha haddaba ay ugu daran yihiin abaarahaasi ayaa sida aad ku maqlayseen warbixintaasi hay'adda Care waxaa ka mid ah Puntland. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxa ay sheegeen in ay ku baaqayaan in gurmad xoog la sameeyo, waxaanay soo saareen baaqoodii ugu adkaa ee ilaa imika ay soo saaraan, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara. abaaraha ka jira deegaanada gobolka Mudug ayaa kasii daraya, waxaana sii ballaaranaysa saameynta ay ku reebayaan dadka iyo dunyada. Reer guuraa badan oo xoolihii ay ka dhammaadeen macaluul iyo xanuunana la irdara ayaa soo gaaray degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug. Biyo iyo baad la'aan ayaa ku haysata meelaha ay soo gaareen, waxaana qaarkood ay lugeynayaan masaafooyin dhaadheer si ay u helaan biyo un ay cabaan. Ari tiraahan lahaa waa iga dhammaaday, ceegadaasaan ka sitaa. Ilaahay baa loo sheegtay, ilaahay baan u sheeganay. Cid caawiso ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn ma jirto. Ilaahay rasaaqadu siiyo, waan ku noolnaa anaga 4 ilmood. Hadda halkaan joognay saakay dhammaan naashadan. Waxaan karsanaana gurigayga nooma oolin. Caruurtu waxa ilaahay abuurtay ma haysta caano, booraxan baan u keenay, caarboorihiina waa ka dhammaaday. Lacagtii aan u soo gadi lahaana waa waayey, wayna wada xanuunsan yihiin hadda. Daadiyaan kayd, biyana ma haysto, daadna ma haysto, 3 ciyaala iyo gabar curyaana iyo odayshee baa halkaa labi. Ayagana caq bay markaan ku sugan yihiin. Guddiga abaaraha gobolka Mudug oo shir degdeg isugu yimid ayaa sheegay inay kasii darayaan abaaraha ka jira guud ahaan deegaanada gobolka Mudug. Dowladda, guddiga abaaraha Puntland, hay'adaha samafalka iyo qurbajoogta ayay ugu baaqeen inay u istaagaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maanta dhibaatada iyo baahidu waxay maraysaa meel aad iyo aad u culus. Waxaan dadka muslimiinta oo dibadda iyo daakhilka jira u soo jeedinaynaa, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug waxaan u soo jeedinaynaa in ay dadkooda walaalahooda oo baahan ay caawiyaan dibad iyo daakhilba. Iyadoo xaaladii abaaruhu sii kululaanhayaan, iyadoo xoolihii sii la'aanayaan, iyadoo dadkii uu jilcahayo, iyadoo dhul badan laga soo guuray oo awal dadku ku noolaa oo reer miyi ama tuulooyin ahaa, waxaanu caddaynaa wax soo gaaray gobolkan Mudug oo ama xoolo lagu badbaadiyo ama dad lagu badbaadiyaa in ayan jirin. Waxaanu leenahay ha laysku tashado, qofkii Ilaahay wax siiyey ha baxo. Qofkii 24 saac wax cunayay mar ha iska daay. Qofkii 3 jeer wax cunayana laba ha iska daay. Ha la badbaadsa, dadkii iyo dunyadiiba waa la biilayaa, kulli waa la biilayaa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta gobolkan u dhashay, waxaan ka codsanaynaa waxa weeye inay dadkaas dhibaatadu hayso, hooyada xaamilada 7 bilood oo nafaqo darrada ku dhacday, ilmaha biyaha nadiifka ah, biyaha xareedda cabbi jiray oo weerkii markuu cabbay ku shumaya, dhibaatada halkaa taagan inay ummadda ka jawaabaan. Baan aad iyo aad ugu codsanayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, si dhow ugu mahadcelinayaa dadka gobolka Mudug degan. Runtii waxa weeye waa dad aad muxsiniin u ah. Siciid Cabdilaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Galkacyo. Guddiga qaran ee abaaraha dalka Soomaaliya ayaa deeq ku wareejiyey maamulka Galmudug. Deeqdaas oo dhan $150,000 waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
iyo qarane gurmadka abaaraha ayaa maanta lacag gaaraysa $100,000 ku wareejiyay dowlad goboleedka Galmudug. Lacagtan oo loogu talagalay in dadka abaaruhu ay saameeyeen lagu caawiyo ayaa guddiga waxaa ka gudoomay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kaleeto goobta ku sugnaa guddiga gurmadka abaaraha Galmudug. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batoolo Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa sheegtay in lacagta ay soo gaarsiiyeen Galmudug aysan ku filnayn caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, hase yeeshee loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed isgarab istaagaan. Bilaabo bal waxqabadkii guddiga gurmadka abaaraha qaranka ay la yimaadeen gobollada dowlad goboleedada dalka, laakiin waa wax xambaarsan Soomaalinimo, xambaarsan naxariis, xambaarsan gurmad walaalnimo, xambaarsan kalgacal iyo isu maaragtay calool fiyoobi xambaarsan, oo ah in la gaaro in Soomaalidu ay isku tashato oo waxa dhimanayana iyadaa dhimanaysa. Waxa ka baaba'ay waa xoolihii iyo dhulkii iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Inta badanna waxaa loo nisbayn karaa calool xumada iyo is-aamin la-aanta iyo kala qaqobnaanta iyo dhibaatada Soomaalida ay muddada dheer ku soo dhex jirtay. Wasiirka wasaaradda gargaarka bini'aadamnimada iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Galmudug Shirix Xirse Maxamuud ayaa sheegay in abaarta ka jirtay Galmudug ay tahay mid sintay dhammaan deegaanada hoos yimaada maamulka. Runtii oon idiin sheegaynaa hadaatiin guddiga gurmadka qaranka Galmudug baahida iyo abaarta ka jirta waa wax si siman uga jirta, maaha meel kala maaragtay soocan, maaha meel maaragtay meel ka rooni ma jirto. Runtii dhinac walbana waxaad moodaa inay sintay sida ay sheegtay guddoomiyuhu. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka mahad celiyay deeqda lacageed ee la soo gaarsiiyay, wuxuuna sheegay in loo qaybin doono degmooyinka hoos yimaada Galmudug si loo gaarsiiyo dhammaan dadka abaartu ay saameysay. Lacagta maantana loo keenay oo gaaraysa $100,000, waxaan ugu talagalnay inaan degmooyinka Galmudug ee kooban oo dhan ku qaybino, ilaa iyo 11 degmo inaan ku qaybino, beelaha ama meel tuulooyinka waaweyn hoos yimaadana inaa ayagana qoondadooda qeybtooda meel u saarno, si hadhow uusan u imaan maaragtay isku dhac ama maaragtay dood kale ama muran uusan arrintaas iyadaa uga imaanin, ayaan maaragtay ugu talagalnay. Meel walbana, magaalo walba oo magaalooyinka ka midana waxaa laga sameyn doonaa guddi abaareed oo aan ku wareejin doono lacagtaas. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Jaaliyadaha Soomaalida ee dabadaha ku dhaqan ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya gurmadka xoogga leh ee abaaraha. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa la gaarsiiyay deeq loo qaybiyey in ka badan ilaa 50 qoys oo abaaraha ku soo barakacay. Muxuuddin Xusni ayaa warbixintan inoo haya. Dad hor leh oo ka soo barakacay deegaanada fogfog ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo gaarayeen xarunta ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa deeq raashin oo isugu jirta bariis, bur iyo saliid loo qaybiyey ilaa 50 qoys oo ka mid ah dadkii Baydhabo ku soo barakacay, kuwa oo xaalad nolol xumo haysatay. Deeqdan raashinka ayaa waxaa soo dhiibay tabaruco ku nool dalka dibaddiis, waxaana ka faa'iidaystay qoysas badan oo gudaha Baydhabo nolol xumo ku haysatay. Waxaana loo wakiishay inuu deeqdaas bixiyo Ibraahim Axmed Ibraahim oo aqoonyahanada Baydhabo ka mid ah. Waa kan isagoo ka sheekeynaya inta deeqda ay gaartay. Raashin qeyb yahayna masaakiin barakacyaalka amuna kuwidni marka lankiiba waysu yahayna 10 qoys waaye, 10 kiilo bariis ee 10 kiilo bur ee yana caagsiil 3 la isyahayn sisin jeedan inta fadhiyan. Walaalana waxa dhiibiday jaalida oo lanka walaalkeen ahaa Cabdi Maxamed Gureel Ahmarsi saaxiibisa walaal ku qaaday marka lacag $1 ahayd inta marka la galanta kala biig dhaamiyay yari marka inta kala biig gariidoon haddii Ilaahay era marka Cabdi Maxamed Gureey Ilaahay khair siiyo baan wax dhiibi taki saaxiibisa walaal ku qaaday inay sheegana in waa isniin talgal liinbi magaalada Baydhabo dadka kaama barka caash la sii haddii ku baadan wali koysa amal aan soo bi doogna walaale faadamada xildhibaan madiidan faadamada madiidigna kama asanta barnaamij noo qayb gaatay aan yabna hanin diri. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iideystay ayaa dareenkooda TV-ga Universal uga waramay. Bismillaahir Rahmaan Rahiim ay faadama Nur Maxamedo kaamka la tuwa ka bari dadka walaalkaan ee oo reer Baydhabo oo aan oo kaamki jirno barakaana ee dadka dibado jir raashinka nin geebi inuu kama hasalna barakaato waxaan salaamayna inta nin dib raashinku kan ee walaaliyo oo baahan ilaaha xasuusade mahad nagaana noo ilaaha mahadla dad masaakiin ee barakac ee
إلا الحمد لله إلا شكر الله ما يمد علينا أنت ولا والنقاب داسو الحمد لله أنو بركعنا ما يكون بركعنا قبل أن دوين أو لا رأي أن أردي مقلان مركا الحمد لله يا إيد يا إيد يا أم فرح صناء تمنكيل بريسة تمنكيل برء سد على سليد راشن كاسيا قادنا نلسيو هيا وانا حسنا يونيفرسال تي في باي دابو weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idin ka imanaya studiyaha televisionka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli noo soo socdana waxaa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo cambaareysay heshiiska ay dhawaan wada gaareen Soomaaliland iyo waddanka Imaaraadku ee gagida diyaaradaha magaalada Berbera lagaga siinayo waddanka Isutaga Imaaraadka Carabtu in saldhig ciidan ay ka samaystaan. arrintaas oo aqlabiyad xoog leh ay maalintii sabtidii ku meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland. xisbiga mucaaradka ee waddaniga Soomaaliland ayaa iyaguna ka hadlay arrinta ku saabsan heshiiskaasi saldhigga ciidamada ee magaalada Berbera, waxaana ay sheegeen shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa inay kaga arrinsanayeen tallaabada arrintaasi ay ka qaadi doonaan. aase ku horeyna magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa laga oogay xuskii shanaad ee munaasabadda ciidanka ee waddanka Itoobiya. waddanka Itoobiya ayaa wadamada gobolkaasi geeska Afrika imika waxa uu yahay cududda ugu weyn ee dhinaca milatariga. wariyaha iyaga Jigjiga ayaa warbixinta noo soo diray. munaasabadan oo ahayd munaasabadii shanaad ee xuska ciidamada difaaca qaranka dalkeena Itoobiya ayaa waxaa si meeqaam sare ah loogu xusay caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran laguna qabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, isla markaana ahayd mid loogu dabaaldegayay xuska ciidanka difaaca qaranka ee dalkeena Itoobiya ee iyagu markaasi guulaha ka soo hooyay howlaha nabad ilaalinta, iyadoo munaasabadan jawi aad u qurux badan uga qabsoontay garoonka casriga ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Siraaj Fageesa, abaanduulaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkeena Itoobiya General Samora Yonis, taliyaha ciidanka difaaca qaranka dalkeena Itoobiya ee Koonfur Bari Lieutenant General Abraha Walla Mariam, saraakiisha sarsare ee talisyada kala duwan ee dalkeena Itoobiya iyo mas-uuliyiin sare oo heer federaal ah, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya General Cabdiraxmaan Cabdullaahi Buraale, iyo weliba marti sharaf ka kala socotay waddanka Jabuuti iyo Soomaaliland, iyadoo mas-uuliyiinta ka socotay Soomaaliland uu hoggaaminayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha heer deegaan, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka deegaanka. waxaana xuskani munaasabadda ciidanka difaaca qaranka ee markii shanaad la xusay, isla markaana uu martigeliyay deegaanka Soomaalida Itoobiya laguna qabtay magaalada Jigjiga, ay intii ay socotay munaasabaddani halkaasi ay ku soo bandhigeen kooxaha baanbeyda ciidanka difaaca qaranka iyo kuwa deegaanka. soo dhaweynta xuskan ciidamada markaasi iyagu sameynayay dhoolatuska iyo geedka ciyaarka ee markaasi garoonkani ku mareeyey. waxaa sidoo kale intii ay socotay munaasabaddani la kiciyey diyaaradaha miiga, kuwaasoo markaasi sameynayay dhoolatus, isla markaana qayb ay ka ahaayeen xuskani shanaad ee munaasabadda ciidankani difaaca qaranka dalkeena Itoobiya. Thank you.
وهجاك هنتي دورك جود دولة الصومالية نور فرح عيا شرع دركو تلمامي هشيز كالصومال لنا يلقى شيء دولة ودا كيسو تجا إمارات كعربتها هشيز كاسي وصومال لنا يكو قلاتين سلديك حق عيدا ماذا قرن كديارة ده مقالة بربرة لقسيو ودا كيسو تجا إمارات كعربتها هشيز كان أي أغلبية حوق لي وحمالين تي سبت دي كوميل مريي لبدا أقل برلمان كالصومالي لان وربحين توحا نوصو ديري وريها يقا عبد الله أحمد نور مدانا نور فارح انت دورك قودة قرنك الصومالية يا شرجة رايد وما انت ورباهين تا وقبتي مقالة مقدشو وحاو كاقه اللي هشيز كي دوان صومالي لان أي لقشي دولد دا إماراتكا كاسي أو إماراتك هو غلانا يا إنا يسالق ملتري كسامايستان دي كد مقالة بربرا نور فارح ايا اوغو رينا شيز كاسي كوتل مامي ميدان شرعي هين وحونا وباغي دولة دا اماراتكا انا يفرقلين تكدافت صوماليا اماراتكو سي اي دقالو دقو كبعو ايه وحي سميني دقالهان عوري امنيان ومدى صوماليا اولا دكد دكدو ايو ايربور ربالارن وحا عجيب اه ان دولة دي انو ساحيبكا هين اي صوماليا دبكو هاي سو اماراتكو وحان دورينا انا كوان تودو heshiisyadan ee gacan ku rimiskaana ay ka deeyso oo mar walba duulaanka qaawan Soomaali ku soo qaadiso ee habka dhaqan dhaqaale muwaafaqsana habka dhaqan dhaqaale waxay sunu waafaqsaneen oo rabtid u yahay heshiiskan heshiiskan looma baratamin heshiiskan procurement laguma sameeyin heshiiskan procurement life cycle ma marin wax allaale iyo wax heshiiskan ku qotomaa sharci ma transparency ma id accountable oo ahna ma jirto mar waxa weey laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagu la shiraya Dubai waxa la leeyahay jiis baan la galay ee dekada berbera hadana laba saddex ruux waxa lagu shirinaya imaraadka waxa la leeyahay dekada berbera kala shiray reer saahil reer Soomaaliland iyo Soomaali guud ahaan ee waxay arintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale iyadoo laga eeyeen iyagoon laga eegayn ee cost benefit analysis maxaa dadka iyo dalka dan u ah maxaa umada Soomaaliyeed guud ahaan darwa maxaa gaar ahaan reer saaxil danwa iyadoo laga eegin baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabiye ah oo mar walba 4 6 albeej ah oo laga soo reebay warqadihii ee la siixday iyo muxuu ahaa letterhead-ki baad arkaysaa la wareejinayo la sirkari gareynayo khaanad iyo musuqmaasuq baa ku jira dawladda imaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee umada Soomaaliyeed kula kacayso umada Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee imaraadku sameeyaan hanti dowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa dhinac kale ku eedeeyay dawladda federaalka mas'uuliyiin ka tirsan inay qayb ka yihiin heshiiskaasi waxaan halkan rabnaa shirkan jiraayid inagoo ka faa'iideysanayna in aan ujeedino eedeyn iyo in ay ka waantoodo dawladda imaraadku kala qaybinta kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku wado geeyiga Soomaalida guud ahaan gaar ahaan berbera hadda waxa weey waa markii labaad oo heshiis gacan ku rimis ah oo hoteelada imaraadka dad shakhsiyaada ama dawladda federaalka kamida ama dawlad goboleedka maamulka Soomaaliland kamida ay hadba heshiis la soo saxanayso heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn heshiisku hadduu xalaal yahay ma heshiiskii dhammaystiran la publish gareeyo oo dadka la tuso ay qusayso hadalkan tii dhowrka ayaa ku soo aadaya xilli axadii aynu soo dhaafnay ay labada gole ee Soomaaliland meel mariyeen heshiiska saliga military ay wada galeen dawladda Imaaraadka iyo Soomaaliland Abdullahi Ahmed Noor Universal TV Muqdisho xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee wadani ayaa iyaguna diidmo xoog leh ka muujiyay heshiiskaasi dawladda Imaaraadka loogu ogolaanayay in saldhig ciidamadoodu ay ka sameystaan gegida diyaaradaha magaalada Berbera kulan maanta xisbiga wadani madaxdiisu ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay kaga arrinsan yihiin tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen heshiiskaasi yaansicinta baarlamaanka warbixintana waxaynoo haya wariyahayaga kale ee Mukhtaar Ismaaciil
كان او صحافدو ديبل جوبكا هيد اسلام مركاسنا مسؤولين تي هوغان كسر حزبي معارض كا هي ودن اي كغارين سنين غوان كا رسمي كا اي كا قادن دونان سليغا ميلتري دولت امارات كا عربتو اي كهرغلن سمغالده بربرا اي ميل مريان خليبانده لبد اقل غورتي وكيلدو ايا كدي مركو سو ايلاده وحا ورباهينتا لا هادلو فافافين كا بخييه ujeedada kulankani maxamed abdullahi urcad oo kamid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee wadani ko xisbiga wadani waxa si adag uu cambaareeyaa aftuubkii shalay ku dhacay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu rootay distoorkii qaranka lana xiray xildhibaanadii umadana ay soo dooratay ee xasaradda lahaa iyo saxaafadii madaxa banaaneed intaba si qeyra sharci ah loo xidhay iyadoo loo diidayo inay cabbiraan raayigooga iyo wixii ay qabaan iyagoo waxa kaliya ay codsanayeen ahayd in la keeno heshiiska ummadda loo sheegay oo golaha la soo hordhigo. Laba, xisbiga wadani waxa dhammaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaashiisa ugu baaqayaa joogteynta dardargelinta hawlaha xisbiga maadaama uu yar yahay waqtiga ka haray xilligii doorashada. Saddex, xisbiga wadani waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo golaha guurtiga in la soo saaro go'aankii beelmarinta xilliga doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay isku raaceen xisaabta qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Afar, xisbiga wadani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka shacabiga si loo gaarsiiyo fariinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga wadani iyo mowqifka xisbiga wadani ee diidmada waxaa lagu sheegay saldhigga military oo la siinayo dal shisheeye. Shan, xisbiga wadani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka laamaha dibadda ee xisbiga wadani. Xisbiga wadani waxa uu sameynayaa qoraal, muuqaal iyo maqal ah kana sameynayo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday golaha guurtiga ama xarunta baarlamaanka. Waxaan u magacaabayaa guddi hawsha si qoto dheer u soo baadha. Toddoba, xisbiga wadani waxa uu sameynayaa guddi xaqiiqo raadin ah oo soo baadha jiritaanka heshiiskii dhexmaray Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka loola soo bandhigo shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo la soo hordhigay golayaasha baarlamaanka waraaq maran oo aan wax alla wax ku qorani aanu jirin oo aan heshiis iyo wuxuu eeg midna aan ahayn. Sideed, xisbiga wadani waxa uu sameynayaa doodo furan oo lagaga hadlayo saldhigga military oo la siiyo dal shisheeye iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliland. Doodahaasi oo furan dhammaan dadka reer Soomaaliland ee aqoonyahan waayo arag iyo cid walba. Sagaal, xisbiga wadani waxa uu sameynayaa guddiyo kala duwan oo haddii loo baahdo oo arrintaasi si qoto dheer u baadha. Tani intii ay soo baxday heshiiska ay xukuumadda Soomaaliland la soo gashay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ee ku saabsan saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinaysay magaalada Berbera ayaa waxaa mowqif cad ka qaatay oo diidana mar walba xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Televishinka Caalamiga Universal, magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wararka kale ee salaasadii maanta ahayd ka soo baxayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah in duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo Soltalko ku magacdheeray uu ku adkaystay inaanay maamulkiisu ka noqonaynin cashuuraadka dheeraadka ee ay ku soo rogeen warshadaha biyaha safeeye Soomaaliland. arrintaasi iyo faahfaahinteeda waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil. Ayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltalko oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa digniin adag u diray warshadaha sifeeya biyaha isagoo ugu baaqaynaya inay bixiyaan cashuurta. Waxaanu ku hanjabay Cabdiraxmaan Soltalko inaanay ka laaban doonin go'aanka ay ugu kordhiyeen cashuurta warshadahaasi biyaha, isagoo sheegayna inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii u hoggaansami wayda inay bixiso cashuurta ku waajibtay. Waxa weeyaan arrinba sii jir arrin boosiijir sharciya ma haysaa, boosiijir sharci ma haysaa oo ah muxuu ahaa waa golaha deegaanka ansixiyey
wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo sameysay way ku soo saartay lifaaqi baarlamaanka kama hadli karo waxaan waa ka arintaas arrin sharci ah imikana maxkamadaanu geeyney nimankii cashuurta bixin waayay cashuurtaanu geeyney waxaanu geeyney maxkamadaanu geeyney maxkamadana looga yeeri doonaa dhamaantood qofka cashuur bixin waaya uu taagnaanayaa cashuurta dowladana cid allaaliya cid la weydiinaya cid laga baryaya toona ma jirto leeyahay dadweynaha in cashuurta layska bixiyo cashuurtiina wax laydinku qabanayaa inaan cashuurta bixisaan sanadkii dhowaa waxa weeyaan 525 unba iska bixiya cashuurta waxaan leeyahay dadweynaha cashuurta bixiya aad waa umahadsantahay waddo kastood marta waxaad arkaysaa caaga taalla markaad eegto waddo kastood marta qashinka qure magaalada yaal waa caag jaadkii waxaanu saagnay baagii 10,000 iyagana kartoonkii ku shilin baanu saagnay markaa taasi marmarsiiyo weeyaan geesta kale duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiin solteeko waxa uu sheegay in kogola deegaan ahaan ay soo dhoweynayaan go-aanka ay baarlamaanka somalilan ku ansixiyeen in saldhig milatari laga siiyo magaalada berbera dowladda isku taga imaaraadka carabta aanu taageerayno heshiiskii xukuumaddu la gashay imaaraadka oo dalka faa'iido badan u leh iminka wadooyinka aanu dhigayno de waa wadooyinka ay dowladdu inaga caawin jireen waana marka koowaad ee wadooyinka dowladdu inaga caawinayso iyo saldhiggaas oo faa'iido aad u wanaagsan u leh qaranka isagoo aan wax dhibaataana ku lahayn mandaqada aynu degannahay iyo geeska waxaan leeyahay madaxweynihii waxqabadka aad baan ugu taageeraynaa aad baan ugu hambalyeynaynaa aad baan ugu hambalyeynaynaa mukhtaar ismaaciil cali telefishinka universal hargeysa warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah shaqaale fara badan oo laga dhimay dekedda weyn ee magaalada muqdisho oo maanta cabasho xoog leh ka hor sameeyey dekedda magaalada muqdisho madaxweynaha cusub ee soomaaliyana ka codsaday inuu tallaabo ka qaado sidii shaqooyinkooda loogu soo celin lahaa magaalada laascanood ayaa salaasadii maanta ahayd boqolaal dadweynaha magaaladaasi waxay ka ogeen mudaharaad ballaaran mudaharaadkaasi ayaa dadku waxay ku taageerayeen in la xoojiyo nabadgelyada magaalada waxaanay u muuqataa inay iskaga moosayeen colaadaha baryahan dambe kaaloosnaa koonfurta gobolka sool wariyahayaga nooga soo warrama laascaanood ayaa warbixinta noo soo diray dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo nabadgelyada guud ahaan gobolka sool iyo tan magaalada laascanood waxaana bannaanbaxan looga gol lahaa colaad soo noqnoqonaysay muddooyinkii dambe oo ka jirtay koonfurta gobolka sool taas oo saameynteedu ay soo gaadhay xarunta gobolka sool ee laascanood dadka ku dhaqan magaalada laascanood ayaa maanta dibadbaxan waxay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha kala gedisan iyagoo markaasina watay halkudhigyo ay ku xoojinayaan nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay masaajidada waaweyn ee magaalada laascanood ayaa ahaa mid culimmada ay ka hadalhayso doorka nabadgelyadu ay leedahay iyadoo markaasna bulshada lagu baaqayo inay ka qayb qaadato nabadda qaybaheeda kala duwan ciidamada ammaanka ee gobolka sool ayaa iyagu qayb ka ahaa sugidda amniga dadkan dibadbaxa sameynayay mana aha markii horeysay dibadbax nabadeed oo noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada laascanood kaasoo lagu xoojinayo ammaanka guud ee magaalada laascanood ha yeeshee dadku waxay cod dheer ku sheegayeen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyadoo markaasna beelo walaalaayo dirirtooda soo noqnoqonaysay sannadihii u dambeysay ay ka codsadeen inay colaadda soo afjaraan nabaddana qaataan qaar ka mid a dadkii dibadbaxa sameynayay oo la hadlay warbaahinta qaybaheeda kala gedisan ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaanu u soo baxnay oo aanu ka xunnahay dhiigga daadanaya ayaanu ka xunnahay allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu allah subxaanahu wa tacaala uu dhiiggaa daadanaya allah subxaanahu wa tacaala uu inaga joojiyo saaxabadoodu xumaantoodu way dhibaysaa walaaliyaal waa ka xumahay inaan qayroodo oo cabdi fadli qaado waayo qof dumaraan ahay sanad boon arkayay waxbaa dhimanaya waxbaa la dilayaa waxbaa la gubayaa inayna beelaha wada dhashay ee walaalaha ay colaaddu ka dhexayso inay nabad lagu soo dabaalo ayaanu anagu ka hadlaynaa raxiim halkan waxaan baa kuga dirayaa labada beelood ee diriirtu ay ku dhex marayso koonfurta gobolka sool reerahan waxa leeh wardagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho maanta waxaa yaalla cusbitaalada dhaawacyadii meydadkiina horaan loo aasa halka waxaa kala hadlayaa
ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inta baa la hadlayaa. Waxaan leeyahay war ka kaca, war colaadda, war dhiigga, war dagaalka, war maatadaaxa, war meel laga fadhiyo maaha, war tacaara ka dhacday arranu bahata weligeed ma dhicin. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed oo dibadbaxan qayb ka ahaa ayaa dhankiisa nabadda iyo muhiimadda ay leedahay ku cabiray suugaan uu markaasi abuuray. wallaahi maalaabtinaayo eerkaad sheeganaysaniyo inaad eerka rumaadiyo aabbaha iyo hooyiyo ubadkaagu hadlayninoo addoontiisu cuslaysay ilaahay kaa celin maayo ee ashlaata walaalo allayinka cabsoodo. محمد عثمان عبد النور تيفي عالمي يونيفرسال لاس عنوت بنام بح عرالي ايه ما انت كور سبيين دكت دوين مغالة مقود شو بغلال كترسان شغالة هر اللوغة فريسي دكت دا مغالة دا سي مقود شو دكت دا ايه هو لهي دايما كو حق عانتا كو هايسا شريكت لقل لي هاي ودن كتوركيغا شغالة هن عبشة دا سمين ايه وحي وقوب باقر مدحوينها عصوبة سوماليا محمد عبد الله فرماچو ان arintaasi uu talaabo ka qaado ragga murugmaalka ay ka shaqeyn jiray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa afaafka hore ee marsada ka dhigay banaanbax ay kaga cabanayeen shaqo la'aan haysata. waxa ay shirkada gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho ay la yiraahdo Albayrak ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay ku eedeeyeen in shaqada ay ka ceyriday iminkana ay yihiin shaqaale shaqo la'aan muddo ku siman 3 sano ay yihiin kuwa shaqo la'aan shaqaaluhuna tiradoodu ay gaarayaan ilaa 5,000 oo shaqaale ah. madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayay shaqaalahaasi laga soo ceyriyay dekedda magaalada Muqdisho oo maanta banaanbax ka horsameeyay dekedda ugu baaqeen in uu wax ka qabto shaqo la'aanta haysata. awra waxaa yaab kor saar ah ya xaas koor ku xir ya qiyam ba ku gooy maanta waxa aan soo marnay iyo beriga meetaqa arbeerka ay nagu hayso aan waxaan qaada karin ahayn waxaan u dulqaada karna ma aan xamaaliyaan nahay danyaraan nahay xoogsataan nahay hayaha intaasoo aan soo marnay inta la qabta xamaaliya ugu hoosa waxaa la rabaa xamaali wuxuu ku noolay ganacsatadiisa hoosteedu ka shaqaysanayay albeerag waana kala jartay waxay dabaqad sare iyo dabaqad hoosey naga dhigtay soomaalidu waa isla noolaa jirtay waa isu shaqay jirtay waa isla shaqaysan jirtay shaah isla cabi jirtay waxay sameeyay dadkii danyarta ahay ay dib u jareen albeerag dibay u jartay dadkii danyarta ahay dadkii xoolaha haystana iyo diyaar xagsata asaa saxaabada u dhigatay waxaan doonaynaa dadku waa baqtiyo madaxweynuhu naga soo gaar naga soo gaar naga qabo. horjoogayaasha shaqaalihii laga soo ceyriyay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo banaanbaxa ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaantani la doortay in uu soo farageliyo shaqo la'aanta haysata ilaa 5,000 oo shaqaale ah kuwa oo sanad ka hor laga ceyriyay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. marka waxaan doonaynaa mudan madaxweyne soo dhoweyn iyo ixtiraamka bacdi inaad naga qabato dhibkana haya dhibka ka jira meesha inaad naga qabato oo maamulka dekedda aad adiga soo farageliso oo dhibaatada meesha taalla aad adigu indhahaaga ku aragto ere ka macaymanno in dad kale naloo soo diro ka macaymanno. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha shacabka madaxweynaha danyarta mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan hambalyo ka bacdi laba qaybood banaanka inaga jirtaa wiishwadayaashii banaanka inaga jiraan tiryaashii badeecada banaanka inaga jiraan nimankii farsamada konteynarada banaanka inaga jiraan xamaaligiina waxay ku noolaayeen 80% laga qaatay. haddii marka badeeca loor lagu keeno ee xamaaligu godka markaba ka soo baxsho baabuurta ay ku riseeyaan 55% xukuumadda dhexe ayaa qaadata mana bannaano diintuna ma qabto. tabashadaas waxaan rabnaa inaad shaqaalaha ka zuuliso anigoo ah waxaan ku hadlayaa afka xoogsatada afkayga waxaan ahay guddoomiyaha iskaashada xoogsatada ka daxmaraan ahay dhibaatada. Cabdixasiis Ibraahin Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho. weli waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan aas maanta loogu sameeyey magaalada Boosaaso ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye General Cadde Muuse waa madaxweynihii hore ee Puntland. balse marka hore aan ku horeynay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa weeye gobolka ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan waddankaasi
قبل كاسي هذا دور رضا كشقيا دناها الصومالي دا أيه وحل جوعي العجل يسيل تضاب قل أو كون أو دولار سمر كاسي أيه در درجليان هوله هذا الجوعي نيدات كصومالي دا وريها يقدر درجه أيه وربحنت النص أدري هي أدى دغدغ بحصاء يوث برايس أي شاع كقاضي إن أي العجارة صوت ضاب بقول أو كن أو دولار كأمريكان كأي سين دونتو هي أذاها اسم فلك أي وأذيق سومالي ذا كن أو دولار كأمريكان هي أدى يوث برايس أو أهي أدو الحيصاء هي أذاها ديقها بحياء إيقار كلولي يهي يوكوة دولادة أي ما مشاء ديقو كالدوان أو لغو طلقالي تاقيرد عافماتك يهور مرنتا دلن يرضى من صوتا مدحا هي أدى يوث برايس وكيا ويها أو كيقب قشي كولان أي سوي مادين الرضا الصومالي ذا وحين الشيكتي إن ديقهاني أي كي مادين استيد أوف منيسوتا وحان اللسو مرسيي يتري وسارد دا دقالها يهر مرنتا الشقالها أي مركا مقا عوض اللسو قابيو اللو يقانو ديد 2017 100% of the funds is made possible by funding from state legislators in 2016 through the Minnesota Department of Economic and Employment Development, DEED, which is aligned with our values rooted in positive youth development and racial equity. I feel I should point out the mission of Youth Price is to champion learning beyond the classroom. تلفزيونك عالمي جاه يونيفرسال أيه أوجادي إن قرشك أيه أدنى كمال جلسة مشاريع ذا لن يرضى وجار يؤشن لبيع أفر مليون دولار كأمريكان كسنة كيبا هي أدى يوث برايس أو له تاريخ دير أو كو آدن تاجري دا أرضى وأذيع لن يرضى كي يمد برجع أفريقيا أو يجو هريان الصومالي ذا أيه بلن قاضي إن أيدس يسوق تيذا أرضا أين أكود ذا لدونتو إن أي جولستان لن يرضاني si kastaba ha ahaatee hay'adda youth price ayaa 4 sano ee la soo dhaafay ku qarash gareysay ururada ay Soomaalidu maamulaan iyo arimaha dhaqanka jaliyada Soomaalida adoon lacageed oo gaaraya 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka lama oga saameynta oo maamulka cusub u yeelan doono deeqaha muhiimka ah ee u baxaya sidii loogu talagalay وحاس هوبانتي اه ان اي جران سومالي بدن او ابال كهيا وناقا اي سميسي هي اداني محمد موسى النور ديغ درجو يونيفرسالتي في منيا إلهي نحريستي چناها كورابية وحسلاسة دي ماان تهيد لغواسي مغالة بوساسو مدحوينيه غريئي بنتلان جنرال محمود موسى حرسي عده ولو يقاني عده موسى بيشان اينو كوچريو سيدي ديدي ايو كو غيريو دي مرحوم كو ودا كيسو تاق اماراتك عربتا هدبا آس كيسا او ماموس حوغ للو سمييي وحاور بحنتا نوغس هو ديراي محمد محمود مدني الله نحرستي وحا ماان تقرون كديارة ها مقالة بوساسو لغسو ديجيي ميت كمدحويني هوري بطلان جنرال محمود موسيحر سعادة او سديد دي بيشان كو غيريو دي دالك اماراتك عربتا مرحوم كواس قران لوغو سميه مقالده بوساسو waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dawladda dhexe siyaasiyiin hore xil loo soo qabtay dalka iyo madaxda maamulka Puntland marxuumka ayaa markii lagu tukaday salaada janaasada waxaa la goobta laga soo jeediyay ala looga bariyay inuu jannadiisa geeyo islaam bashiir isnaal abdullahi iyo islaam ciise islaam maxamed iyo boqor burhan boqor muuse ayaa kamid ahaa ismadii ka hadlay aaska intaas oo muslimiina oo kala duwan oo qoraxda istaagan in ilaahay waxaan irga kaaganahay inaad u naxariisatid adoonkaas aad abuuratay oo waqtigii aad ugu talagashay qaatay oo maantana annaguna aan u soo banaan baxnay inaan u ducayno kuna tukano ilaahay waxaan ka barayaa xaq bil aadanka inuu ka bixiyo ilaahay waxaan ka barayaa hawlkii nabiga inuu ka waraabsho ilaahay waxaan ka barayaa xisaabta inuu u fududeeyo ilaahay waxaan ka barayaa inuu qabriga u nuuro ilaahay waxaan ka barayaa inuu qiyaamaha u shafeeco aamiin ilaahay waxaan ka barayaa su'aasha xaqa in ilaahay waafajiyo baan ilaahay ka barayaa aamiin ilaahay waxaan u weydiineynaa ilaahay uga barayna marxuumka in ilaahay jannadi firdowsa uu geeyo ilaahay inuu u dambi dhaafo ilaahay inuu naxriisti jannasiyo innagana ilaahay baadigisa inuu sun inuu filmayn dhammaanteen dariiqa saynu wada maraynaa dhimashada weyn ku wada xukumanahay
إلهي بأنه حكم كل نفس دائقة الموت. أدين عكلنا لرئيس الوزراء هوري الصومالي علي محمد جيدي يوم مدح وين كحجان كبتلان عبد الحكيم حاج عبد الله عمي يا كتعزيه جريدة مرحوم عبد موسى. صفات كيكو شجان انتي جه الرئيس وطن يولي هي إلهي جنة هكور أبيو إلهي هعفيو إلهي قبرك يسوع واسعيو أنت وحن قدر يا بلشدة مقدسة جوكت أردن مركي أوجادين أنا صوب حينو صلاة دين تام اسم هذا هي قيوبها بلشدة كلا دوان كل جودو حير هذين دولة دائية مملكة هي اسم هذا هي شعب جابونت لأن أنا لك جالس هي تعزي قرن كوكا وذا دنتي قرن كوسو شقي بلام وسو شقي قوسن وسو شقي سد حدا قيوب وحان ربا قلوب إن أنا وقت تعزي ذي أن وايدين كتعزي ذين يا خاصة وحان التعزية ذين يا هلدي قرابدي إي أصحابتي وكجيري ودي مدحوينها بنتنا عبد الولي محمد علي قاسي رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد علي الشرماركي أي ومد الصومالي وتعزي جريدة من مرحوم جنرال عدم موسى سيدا هو غير إن دمانتي من جاسية حبيبة صوماليا أنت سوسيفويرة ودمانتي أنا مش لكو ذاقري waxay muujinaysay qofka oo ahaa Adamus waxa la raayna oo tacsiyeeyo heladii qaraawada oo xilintii jannada xumaan ila ka raawiyo waxa la raayna oo tacsiyeeyo ciidamada qalabka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sida kishi qoreysay ee wax ka dhisa ciidanka qaranka Soomaaliyeed runtii masuuliyad kala duwan ka soo qabtay waxaan oo tacsiyeeyna umada Soomaaliyeed محمود موسحر سجنرال عدى يا كم بدها سراكيش شجوري الصومالية وحنا أو مدحونا كنقضي مامل كبنت لان محمد مدني يونيفرسال تي في بوساسو وهاجك مركلة كولنتي وراكسن دولة دودن كبقتوية السعودية العربية يا شكتين ويرانتي تضبع أسكرتو ذا كم بدها معلمي هاي نكسو جذبني الوجود لي تقال أي لجلاين قليا حوتين تاي كعذرنا ذا كوضا ودن كيمن وكالات دورارك ودنك سعود عريه بيا ايان يدو هرو باهين چرين مركاي جيريو دان قار كاتر سن عيدا مدودو لكي وحا لغو سو ورمي ايان تاني مالين تي خميس تي اي وكالات داسي او مركا مقع ايدا لسو قابي اللو يقانو SPA اي سو دي نيسي بالي دي سو ورمو وچين ايا داد يغو كردن تاي داقال داسي او كاتر سن عيدا مدودا مدها تلقى تشغل لبس النضاد أي سعود عربية يحلف فذود وحاي بلابين والرضا يكو قاضي ينقل يا حوتين تا إقعان تكو هيا مقالة عاصمة دي سنعا يقايبا فربضان ووضن كاسي كمدا وحانا عاو مدا سكد البضاي سعودية يحلف فذود مدحوينها ووضن كيامان عبد الراب ومنصور هاتي وحانا لشيقيا تانيا وقت قاسي يحلف فذاسي سعودي قهرمود كايكيهين أي ودن كيمان كدو قيين سيديد كون إيا لح بقول أو بم أو أي كوريدين كواسي أو لشيقيين بابيين دوكسيادة وحلقو برتقار كود إيا عسبتالة إيا ورشادها إيا قوبيه تاريخيقا هاي ودن كاسي إيا حريها قحوتيقا با ودن كيمان دقالة دكالو سان أيا كومنان قوفو يمانيين وحا أي كردقان إنو لو شودة أي لدالان دعيان وحاليس أي كوچران iyadoo qaar fara badan ay imi ka macaluulayaan waddankaasi hogeyaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres ayaa maalintii Axad ka sheegay magaalada Riyad in niyad weyn ay ku riday xaaladda haatan ka taagan waddanka Yemen waddanka isu taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Dubai waxa lagu yaqaanaa in ay sameeyaan dhismaha dabaqyada ee adduunyada oo dhan ugu dheer in ay sameeyaan meelaha laga dukaansado ee adduunyada oo dhan ugu weyn in ay sameeyaan wax kastaaba waxa uu ka sii weynay markan hadaba wixii hore dhow la iska tagay gaadiidkii dhulka ayaa saxmada faraha badan halkaas ka jirta awgeed saluug aad weyn laga muujiyay hadaba gaadiidkii dhulka marka saluuggaasi laga muujiyo talo maxaa la sameynaya walaal hadda muuqaalkan eega I
imaaradaasi dubay ayaa hadaba imika waxa ay sameynaysaa arrin la yaab leh oo ku saabsan in gawaari duusha la sameynayo. Gawaaridaasi duulaysa ayaa waxa la sheegayaa in ay qaadi karaan miisaan dhan ilaa 100 kilo, iyagana miisaankoodu waa 250 kilo. Waxaan u malaynayaa in markaasi qof kaliya deemala ay qaadi karayaan oo aan loogu talagelin xitaa laba qof inay wada raacaan. Muddo 30 daqiiqo ah ayaa hawada ku jiri karayaan gawaaridaasi duulaysa, waxaana goynayaan baa layidhi saacaddii masaafadan ilaa 160 kilomitir. Waxaa la sheegayaa in aaladahaasi duulaya ee dhowaan laga bilaabi doono waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta oo tijaabadoodii laba sameeyey ay noqonayaan qaar laga hago meelaha dhulka ah. Laakiin haddana qofku marka uu fuulo ayuu isagu ku buuxsanayaa halka uu doonayo inuu tago, dabadeedna khad gaara oo loogu talagalay bay bahalaan raacayaan. Dadna qofkii halkii bay geynayaan waxa la yidhi waxay hawada ku jiri karayaan in muddo ah. Waxaana la sheegayaa in ay duuli karayaan ilaa 30 daqiiqo hawada ay ku jiri karayaan, de waa in ay iskaga gudbi karayaan koono ilaa koono magaalada weyn ee Dubai. Arrintan ayaa waxay jawaab u tahay baa la yidhi saxmadda faraha badan ee qof kasta uu tagay uu ku arki karo magaalada Dubai, khaasatan waqtiga la rawaxayo iyo waqtiga dadku ay shaqo tagayaan oo gawaaridu aanay taayirba dhaqaajin karin mararka qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa dee diyaaradaha qudhoodu kama dhacaane 3,000 oo fuud ayay dhulka ka kici karayaan aaladahan duulaya ee dadku ay kaxaysanayaan. Marka waxaa laga baxayaa horta hebel oo isii qaadiyo isii tuuriyo qof jidka taagan oo kuu gacan haadiyo ilaa xaggaa hore ma gaaraysaay, waxaasiyo ma jiraan. Dee jidkii iyo dhulkiiba waa laysaga tegey iyo meelihii laysaga gacan haadin jiray. Waagaag warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal studiohiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereri ayaa idinla socodsiinaya, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa. Intaasiyo amaana Allah.